ar jaqaa ina guuleysanahay oo kaabkan aqaalay dhuso maraymna ka dijinaa fahantay hala koobka swani leeyahay johar iyo algeeha koobka swani leeyahay yaa soodisin insha allah waxa kale to rajeynaa sanadahan kali ina qaado marabo waa joogteen doona sanadahan waa qaada sanada badan isku xigana waa qaadi doona taageer hirshabeel meel baa joogaa waxa leeyahay maanta guush anaga qaadanayna insha allah koobkaana waxa lageyna ila aadan iyo baa lageyna insha allah waxaan ka soo hadlayaa afaafka hore ee stadium muqdisho oo maanta ciyaarta kama dambeeska ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ay isku wajihi doonaan ciyaartooyda kala matalaysa xulalka galmudug iyo sidoo kale hirshabeelle waa markii ugu horreysay oo ay finaalka isku arkaan labadan xul iyadoo ay xusid mudan tahay in galmudug markeedii labaad oo ay finaalka iska soo xaadirsa ay tahay saacaddan aa idinla hadlayo oo xilli subaxa waxaa garoonka soo buux dhaafiyey labada taageero ee xulalka galmudug iyo hirshabeelle kala matalaya iyadoo hadda aad u jeedaan in taageerayaashu ayagoo aad u fira badan oo kumanaan ah ay garoonka iska soo xaadirinayaan labada dhinac rajooyin ku aadan in tartanka ay ku guuleysan karaan ayay qabaan balse rajada amba sida rasmiga ciyaarta waxaa u xaqiijin doonto natiijada galabta ka soo baxda ambicidda badisa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah taageerayaasha labada dhinac ee saake wakhtiga hore halkan yimaaday waxay farriin u direen ciyaartooydooda iyo rajada ay tartanka ka qabaan ayaan wax ka weydiinay inay ku guuleystaan waxaa rabaa hirshabeel inay guuleysato oo koobka qaado oo maxaalaay balacad iyo johar iyo waxa dhammaan soo ciyaartooyda hamigiin way ka dhabee karaan mise leedahay oo hirshabeel haa way ka dhabee karaan insha allah inu guula u wajihaa koobka intay lageynaa mise leedahay sanadkan balacad iyo johar iyo waxas dhammaan dhulkas ka waalibiyaa insha allah taageerayaasha dhinaca galmudug maxaa farriin aad u direysaa maxaa le koobkaas waan leeyahay johar iyo algeeha koobkaas waan leeyahay xili hore waxay usoo baxay ciyaarta quruxda badanaa garoonku rabo inaan kusoo bandhigay inaan arkaa rabaa waka rag baa iga dambeeya daan iskama imaanin xili hore garoonka wakaasaa rajo ilaayo laba boqol laba boqol boqol xitaa ugu yartee wakaasaa maya riyo waxaan u marabo mar hore la kala diraa rabaa oo kala dira walahi saaka horta waxa usoo dheelmaday calanka dartiis mafahantay maanta kulan weynaa leenahay insha allah taageera hirshabeel meel ba joogaa waxaa leeyahay maanta guush anagaa qaadanayna insha allah koobkaana waxaa la geynaa ilaa aadan iyo baa la geynaa insha allah wallahi rajada horta banooyin horta haddii laba koox isku baxayso nasiib waaye kooxda guushile markaas oo ilaahay u qoraa qaadanayso anaga ilaahay waxaa noo qoray guul i guuldaro waa ku qanacsanaa waxaa usoo baxnana guul i guuldaro waa mafahantay laakiin insha allah waxaa rajaynaynaa guush inaan qaadano waxaan rajaynaa koobkan in duusmareeb gaalkacyo cadaado dhammaan gobollada la marsiiyo insha allah waxaa kaleetoo rajaynaa sanadahan kali inaan qaado ma rabo waa joogteen doonaa sanadahanna waa qaadaa sanado badan oo isku xigana waa qaadi doonaa famos galmudug gar laba ninka ma wada qosiliso waxaa waaye anna waxaa rabaa inaan koobka hirshabeel ka dhejiyo duu ilaahay yiraa hirshabeel lagu dabaal dego ilaa joor oo wareego masaajid calgaduudna oo tago waxaa waaye ciyaartoydeeni macalinkeena aada u kalsoonaan ween noo dhabee karaan walaa sida kale hadday noqoto wax muhiima oo aad dartaan oo weynoo saa'id ay soo siyaadinayso male abbalyaa leenaan walaalaheen laakiin ma warjeenayno inuuna dhaafo waxaa arjo qabaa inaan guuleysanahay oo kaabkan aa qaaday dhuuso maraymna aa ka dejinaa ma fahantay anagana lugteenaa ku imaanay inaa guuleysanahayn ma aragtay sidabadkaygaa uhuwaa waanu guuleysanahay weligeed oo guuleysan doona waana guuleysan jira horta guuli guuldaro waxaa meeshaas aaku usoo dheelmaday waaye laakiin aniga waa ku kalsoonahay boqolkii boqol hirshabeelaa koobkan qaadis daqdartaalana waa qaadanaynaa oo dadkan de uu nagama marno waa walaaladeen laakiin maanta tartan baa ku jirnaa tartankaas aa soo baxayna maya hiili ho waa garab taagnahay guuli guuldarow gabanimo saaka waxaa usoo dheelmaday inaa taageero xulka hirshabeel insha allah waxaa u rajeynaya guul macalabaas wiilashiisa aada ugu kalsoonahay insha allah guula u rajeynaa raji ilaa inaan koobka qaadno insha allah oo johar laga dejiyo haddii ahaaweys kubadda cadii madow waay insha allah waxay noqoto waa u qanacsanaha ha absolutely guula insha allah saaka waxaa usoo dheelmaday inaa guuleysano oo quraacdu uga soo tegay sida hore looga bartaba ciyaartooyda hirshabeelle brotokoolka ciyaartooyda kale aaday ugu wanaagsan yihiin anshax xasaaso ee hore ugu wadeen inay ugu sii wadaan insha allah u rajeynaa taageerayaasha galmudug wax fariina oo maxaalaa xanafle uma diraayay insha allah guuli guuldaro inaa qaadatiin oo si nabada garoonka iyo tartanka lagu soo gabagabeeyo oo si qurux badan tartanka sida ugu bilaadabo
labada koox waa kuwii tartanka lagu furay insha allah si qurux badanna sidii loogu furay inuu ku soo gabagabeeyaan oo rajeynaya insha allah al somali swl stadium muqdisho مريان محاربتا هيه هو بلابتا ما ديار باراشينكا ما بكرين معبودكو محادكا ودا ما بالله يجعلي ايه فسر مرة بتدنو اوه هدانكو فهمي مروة فتيلة سنتر وارومينتا الرياضينا كو مقرن مروة وحارونتا كليا ايه كدبين كارتا الرياضينا افكا قعانا قبو لقو قبي